وريه عمر علي سيربيا وكمد اها صحفيين تا كهول قال ورباهين تا غوب جوغي فديغيدو يهي مغالدا مقديشو او بوقشو كو تغي مغالدا هرغيسا كدب لخيداي ايا لسيدا يو حريتيسي دبو هلاي وحانو سيي ورايسي غالا تلفيشن كا سومالي كيبل مغالدا هرغيسا قيبتا فديغيدو يهي عمر علي حسن سيربيا وكمد ورياشا كهول قال ميد كمد تي في افكا سومالي كو الله ورايسي غارا كو سيني تي في كا سومالي كيبل مغالدا هرغيسا وحو كا الله خريق لوغيستاي كدي ماركي او كاسو دغي مدارك عيغال اي مغالدا هرغيسا كاسي او وخيدنا 3 مالمود بلسي هدا دب حريتيسي او هلاي وحانو كا الله خريقيسا يا سيدي لولا دقمي انتي ku xidnaa xabsiga magaalada Hargeysa sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliyeed ee ka xumaaday intii uu xidnaa dhex bariiban ku xidnaa magaalada Hargeysa ee maalinta sabtidii ayaan magaalada Muqdisho ka imiday anigoo markaa xaaskayga la socoto ee ciidamada booliska ayaa igu qabtay airport ka Hargeysa kadib maalinkii waxaan ku xidnaa saldhiga madarka ee ciigaal ee iyagu wax eedeena imi soo jeedin kaliya taa in lagu soo wargeliyay la qabto ayun bay ii sheegan aan laakiin habeenimadii wax laysoo wareejiyay xarunta sirtoonka gobolka in halkaas aan iyadana ku xidnaa ilaa maanta la isiiideenay in runtii in si fiican oo yacni aniga shakhsiyadeed la iga ixtiraamayo iyo dadnimo leh oo bilaa aantinimo leh la ila dhaqmay wali waxaan aad ugu muslimaad celinaya waaxda sirtoonka gobolka oo runtii waay aragnimo iyo aqoon muujiyay sida ila dhaqmayeen intii aan la joogay aan runtii inkastoo deeq bilaaban sidii sabadii lagu raadamay magaalada Hargeysa dhinac goob bixi kartid xurriyad darad dareemaysa oo markaas ma doonaysaa gabi ilbaan u baahnaayo halayaan u baahnaa inaan wax ka soo qaato in runtii markay inkastoo aanan ka bixi karin meeshan ku xidhnaa hadana sirdoonka meeshan ku xidhnaa runtii markay la yiraahdo xabsi in ma yihiin marka xaqiiq laga hadlaayo oo yaani waxna haysteen nolol caadi ah saasitaa hadana waxaan dareemayaa inaan aanan meel kale aad karin gudoomiyaha ururka saxafiyeenta Soomaaliland ee Solja Xuto maruu ka hadlay xarigaaga wuxuu sheegay in arrimahan lagu haystaa ay ka madaxbanaayeen saxafada arrimahan ismaxay noqon karaan bad malays aan walaahi dee waa shakhsi si uu buu arkay runtii isaga waliba si gaar ah u xusaysay oo dee waa arrin warbaahineed aan laakiin marka xaqiiq laga hadlaayo aan ururada gaar ahaan ururka Solja aan maamulkiisa marka laga hadlaayo in aniga iyo tiimki soo dacweeyay isagii tiimki soo dacweeyay dawladda isku mid ma ka aaminsan anigu marka dacwadii lagu soo oogay buu qayb ka ahaa isaguna bil xaqiiqa marka adey kulli had ma xidna kulliba marka taas waxay ku fiicnaa isagu inuu gudoomiyaha maxkamadda ama dadka qaybta dacwadaha ku soo oogay gaar ahaan saxafiyiinta inuu ka mid noqdo ayuu ba malaa ku raagsan leh hadduu disaas waan maqlay oo waa la sheeg runtii marka waa hubaal la'aan buu ku hadlay waxaan hubin weliba isaga waxay dee ahaan leed waa arrin ka ruqsaysa oo saxafiyiinta dee arrintooda iyo isaga ayaa yidhi xil saxafadeed baan qaadayaa oo aniga gudoomiye saxafiyiinta u ah codsiyadaas aad bay mahadsan yihiin aniga markay cumar ahaan noqoto ugu dambeyntii Soomaaliland inay dib soo gaadho dee dadka aan ogolayn baan ka ahaan ma ogoli raalli kama ahi marka لكن افكارها هي كلا دوناشيها دي مقفصي وعبد السلام احمد عود عبد الجرماني سومالي كيبل تي في هرقيسه.